garowe en wafti ballaaran uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay oo uu ka tirsanaa wakiilka soomaaliya ee euda eu iyo egad. Waxaan uga mahadcelinaynaa safarkan ay noogu yimaadeen. Waxaan runtii farxad ahayd inaan maanta ka wada hadalno arrimo badan oo la xiriira horumarka iyo howlaha baaxadda leh ay ka wadaan ururadan heer caalami iyo heer gobolada isugu jira, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Sidoo kale waxaan aad uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ee heshiiskii 27-kii May kadib, iyo dhaqangelintiisa iyo dardargelintiisa iyo meelaha ay wax marayaan. Waxaa runtii kalaga warqaadanay arrimaha intay hadda marayaan, waxaana aan rajaynayaa in arrimaha dhiman oo ama dhinaca beesha caalamka ama dhinaca Soomaalidaba in ay sidii loogu talagalay oo u qorshaysnaayeen inay u dhacaan. Waa wixii arrimaha ku saabsan runtii is-aagfagarad fiican ayaan ka yeelanay. Waxaana runtii noo wada muuqday in heshiiskii ilaa hadda sidii loogu talagalay uu ku socdo, oo shaqooyinkii ugu horreeyey ee la xiriiray xalinta guddiyada meel fiican u marayo. Waxaan rajaynaynaa qodobadii kaleeto oo lagu wada heshiiyey iyo caqabadihii jira oo dhan xalkooda in si midaysan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ugu wada shaqayn doonaan oo dhow, beesha caalamkaana kaalinta ugu muhiimsan oo laga rajaynayo dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashooyinka inay gacan weyn ka geystaan, iyadana runtii inay diyaar u yihiin inay kaalintooda qaataan ayay noo muujiyeen. Waxaan rajaynayaa dabcan madaxda kale, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda kalena qaarkoodna way la soo kulmeen, qaarkoodna way la kulmi doonaan. Waana uga mahadcelinaynaa mar walba doorka ay ka qaateen dhammaan shirarkii hore aan usoo qabanay iyo geedi socodkii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka oo ah kaalin qayb muhiim ah dib u dhiska dalka Soomaaliya. Arrintaasna waan uga bogaadinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad.